koobaad oo aan soo fariisto xafiiska waa 1 September 2019. Waxaan sharaf ii ah markii ugu horreysay oo xafiiska soo fariisto inuu ra-iisul wasaaruhu booqasho noogu yimaado. Marka warbixin kooban ayaan siinay ra-iisul wasaaruhu kadib markuu xafiiska nagu soo booqday. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xafiisyada ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Intaa kadib, warbixin kooban kadib ayaan sii wootinay. Ra-iisul wasaaruhu kulay siduu arkay isagaaba sheegi doono aan rajaynayaa, si aad iyo aad ayuu usoo dhoweeyey hiigsiga siyaasadeed ee aan soo bandhigay. Marka waan rajaynayaa si collective ah oo isku xirnaan ah inaan ku guda doono howlahayga iyagoo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiraduba ay igu taageeri doonaan insha Allah. Ku soo dhawow channelka Daljira fadlan si aad u aragto wararkeena subscribe.